waxay ahayd madal ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, taasi oo lagu shaacinayay musharaxa da'yar oo ka mid ah qoyaanka gobolka Togdheer, Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf, una tartamaya jagada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ka soo qayb galay odayaal waxgarad haween dhallinyaro, kuwaasi oo xubnihii hadalka iska daba qaatay ay si weyn u taageereen, soona dhaweeyeen hanka musharax Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf. Musharaxiinta ugu tunka weyn ee ka mid noqdo waanu daadinaynaa, waanaynu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ogaasha iyo odayaasha meesha dhammaantood, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala haday khayr u leedahay hawduhey Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo musharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer Buuxo. Baan ku shaacinaynaa hijindheerka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Sidaa raggii iga horreeyaba sheegay, shaacintiisa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkan waxaan ku shaacinaynaa musharaxa da'da yar aqoonyahanka ah hijindheer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf. Golaha deegaanka degmada Burco waan u soo dhaweynaynaa sidoo kale risaalada ugu soo dhaweynaya musharax Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf. Isagu go'aansaday aqoontii iyo waxbarashadii uu qaatay ee ilaahayna ku guuleeyey inuu dadkiisa ugu shaqeeyo. Dhallinyaro ah oo waddankiisa wax u soo bartay oo maskaxdiisa ka keenay ama ku hamiyey aqoonta uu soo bartay inuu waddankiisa iyo ummaddiisa uga faa'iideeyo. waa Cabdiraxmaan hanuun qadi inuu xun noqdo la garto ama hanuun qadi inuu magaca reerad soo kiciyo ama hanuun qadi inuu magaalada magaalaysa hadee xoolo ka tabaado ayaa ka rajaynaynaa allah ka filaya insha allah. Kulley waxa kaa horumar doona xeebo badan baa kaa horumar doona. Waxaa loo baahan yahay sida ragga horeba sheegay inaad waxaasoo dhan aad u diyaar garowdo sidii musharax uu sheegay suldaanba godad badan baa kaa hor qodan. Maanta waxaan hubaa haddii golihiyaan waa layihiin saddex toban bilood baa laga dhigay saddex iyo toban kaa xubnoo hadday saddex iyo toban dhallinyaraa noqdaan inay maanta isbeddel daba Soomaaliland oo dhan ay ka fuli karaan. Waxaanan halkan ka marag furayaa inuu ka soo jeedo qoys aynu garanayno oo qoladaas oo sharaxdayna waxaanu leenahay waan ugu taageersan nahay waan u hambalyeynaynaa insha allah biidillaahi tacaala fursadii. Ugu dambeyntii Injineer Cabdiraxmaan Faysal oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada u xulatay inuu ku metelo xilka golaha deegaanka isagoo ka waramay qaar ka mid ah qorshayaashiisa. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaad halkan igala soo qayb gashaan xafladayda aan ku shaacinayo hankayga musharaxnimo ee ku aadan golayaasha deegaanka gaar ahaan degmada Burco. Waxaan diyaar u nahay haddii aan ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo la filayo in doorashooyinkoodu qabsoomaan inaan u taaganahay maamul wanaag isla xisaabtan yadaha furnaan. Waxaa iga go'an haddii aan ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka inaan la dagaalanno musuqmaasuqa iyo maamul xumada ahsan ee ku habsatay dowladnimadeenna iyo golayaasha kala duwan ee dalkeenna. Waxaa qorshaha igu jirta tayeynta shaqada shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxa aan isu soo istaagay oo iga go'an inaan bulshadayda u adeego si ammaano leh oo adeeg leh, taasaa iga go'an. Waxaan hiigsanaynaa Burco horumarta, Burco qurux badan, Burco isbeddesha, magaaladeennoo bilic leh iyo horumar aynu ku tallaabsano, taasoo ah waxaynu in badan sugaynay. Waa Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.